wararka naga soo gaaray magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iran ayaa ku waramay in dagaal socday muddo kooban oo ku dhaxmaray galbeedka magaaladaasi ciidanka dawladda federaalka iyo kuwa AMISOM oo isku dhinacay sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii sida la tilmaamay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dawladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin halka loo yaqaan bacaadada ee xaafadda Howlwadaag ee magaalada Baladweyne wararka ayaa intani waxa ay ku darayaan in mid ka mid ah madaafiicdii la islaabsanayay uu ku dhacay guri ay degan yihiin dad rayid isla markaana ay halkaas ku dhinteen saddex caruur oo walaalo ah halka laba kalena ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan laamaha kala duwan ee amniga magaalada Baladweyne ayaan weli si dhaba u faahfaahin weerarka magaalada Baladweyne iyo xaaladda magaalada oo iminka u muuqata sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan mid degan dagaalka xalay ka dhacay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Iran waxaa ka sii horeeyay howlgal maalinnimadii shalay ahaa ciidamada isgarabsanaya ay ka sameeyeen deegaanka ku yaala galbeedka Baladweyne gaar ahaan deegaanka Luuqjeel oo Al-Shabaab ay ku leeyihiin barkontarool ay lacag kaga qaadaan gaadiidka soo gala iyo kuwa ka baxa magaaladaasi Baladweyne inta badan magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sidan oo kale waxa uu dagaal ugu dhaxmaraa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamada isgarabsanaya waxaana xilliyada qaar dagaalka dhinacyadan dhaxmaraa uu geystaa qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kuwaas oo in badan oo ka mid ah waxyeelo ay soo gaarsiiso dadka shacabka ee ka ag dhow goobaha uu dagaalku ka dhaco idaar usmaagare wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka CBA TV Muqdisho Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom